markii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa reebay raadadaana wanaagsaneen iyadoo tan iyo markii lagu kala adkaaday dagaaladii cuslaa ee ka dhacay agagga kala duwan ee dowladka magaalada Laascaanood 25kii bishan oo laga saaray ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliland ee halkaasii fariisimo xoogan ku lahaa muddo ku siman 8 biloodna halkaasii ku dagaalamayay waxaa laga soo saaray goobihii lagu dagaalamay meedad horle halkaasii oo laga soo aruuriyay meedad saacadihii la soo dhaafay shaqaalaha hay'adda laanqeyrta cas ayaa xalay ilaa shalay galab agagga kala duwan ee dowladka magaalada Laascaanood waxay ka soo saarayeen meedad askar iyo saraakiil ka mid ahaa ciidamadii maamulka Soomaaliland oo ku dhintay dagaaladii ka dhacay aagagga kala duwan ee dowladka magaalada Laascaanood 25kii bishii hore ciidamada Soomaaliland ayaa laga saaray dhufeesyadii ugu adkaa ee kaga jireen dowladyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaal dhig badan ku daatay oo ay la galeen ciidamada SSC qaatumo wixii intaasi ka dambeeyay hay'adda ICRC ayaa bilowday ururinta meedadka inkastoo dagaalka Laascaanood lagu kala adkaaday haddana waxaa wali muuqanaya raadadkii uu reebay dagaalkaasi sida burburka dhismooyinka iyadoo jiraan hub aan qarxin iyo qaraxyo laga soo saaray aagagii kala duwanaa ee ciidamada maamulka Soomaaliland ay ku aaseen aagagga kala duwan ee dowladka magaalada Laascaanood warkii ugu dambeeyay halkaasi laga helay ayaa ku soo waramaya in laga soo saaray meedad fara badan oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Soomaaliland iyo saraakiil horle oo la aqoonsaday meedadkooda saraakiishan ayaa la soo bandhigay darajadooda iyo sidoo kaleeto dariiskii ay xirnaayeen oo qaarkood lagu aasay ilaa iyo haatan maysan caddayn hay'adda in ay saraakiishan qaarkood ku dhinteen dagaalka iyo sidoo kale in horey saraakiishan loogu dilay shirqoolo ka dhacay aaga gooja cadeed tan iyo markii ay ciidamada maamulka Soomaaliland ka sameysteen fariisimaha xoogan saraakiishan ayaa qayb ka ah saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada maamulka Soomaaliland iyadoo xoogaha qaar ay sheegayaan in saraakiishan qaarkood uu khilaaf dhex maray saraakiishii ugu sarreysay ciidamada maamulka Soomaaliland wararka qaar ee laga helay qaybo ka mid ah gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in labada dhan ay wali ka wadaan gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan in mar kale ay abaabul dagaal ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Sool SSC qaatumo iyo sidoo kale Soomaaliland ayaa muddo ku siman 8 bilood ku dagaalamay aagagga kala duwan ee dowladka magaalada Laascaanood waxana wali labada dhanba ay maalmihii la soo dhaafay isweydaarsanayeen hanjabaadyo kala duwan iyadoo mar kale ay labada dhanba doonayaan in ay deegaanada ay ku kala sugan yihiin ka bilaaban abaabulo waa jabhada xoogaga gacan libaax oo si toosa gudaha ugu soo galay magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxana halkaas ay ka qafaashin kana kaxaysteen laba gaari oo ay kala leeyihiin booliska magaalada Burco iyo sidoo kale mid ka mid ah wasaaradaha naflacariga SNM ciidamada jabhadu marka ay soo galeen gudaha magaalada Burco waxa ay wateen hal gaari oo nooc ah booliska u qaata gudaha magaalada Burco ayay ka qaateen gaari kale oo isla nooca booliska ah waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen gaari uu ay leedahay mid ka mid ah wasaaradaha nidaamkan Soomaaliland iyadoo sidoo kale hoosta laga xariiqay tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaala sidoo kale qaabka loo meel marinayo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan iyo mas-uuliyiintu ay yeelanaya xilli harcad ah oo duhurkii ah abaara 12:10 waa duhurnimo ee maanta ayaa si toos ah ay gudaha ugu galeen ciidamada ka tirsan xoogaga jabhada gacan libaax gudaha magaalada Burco waxayna si toos ah u kaxaysteen dadka oo arkaya oo muuqaala laga duubayo gudaha magaaladaasna ay ka kaxaysteen waa labadan gaari iyagoo ku darsaday gaariga hore ay wateen saddex gaari oo ciidamo saaran yahay ayay oo ciidamo saaran yihiin ayayna kala bixeen gudaha magaalada Burco marka ay gaadiidkan kaxaysanayeen waxaa meel aan sidaas u fogeyn
ugafogayn kusugna ciidama ka tirsan kuwa loo yaqaan RRU da ee booliska sida gaarka u tababaran ee ingiriiska oo tababara ah ciidamadaas ayaana qaar ka mid ah shacabku si cad ugu sheegayeen in jabhadii ay gudaha magaalada soo gashay oo gaadiid dagaal iyo sidoo kale gaadiid dawladeedba ay ka haysanayaan balse ninka hoggaaminayay ciidamadan RRU da ayaa amar ku siiyay ciidamadan in dhanka jabhada wax tilaabo ah ayse u qaadin sababtoo ah waxa uu garanayaa casharkii ay ugu dhigeen aagga buurta gacan libaax ciidamo ka tirsan RRU bilowgii jabhada ayaa si toosa muuse biixul ugu diray iyaga iyo kuwa military balse militarigu waxa ay ku caanamaaleen cagtooda kuwa RRU se waxaa laga dilay 17 ka mid ah ciidamada taas oo sababtay in maanta har cad iyaga oo indhahoodu shan yihiin oo fiirinaya gaadiid dagaal iyo gaadiid dawladeedba laga kaxaystay magaalada Burco isla markaana si caadi ah loo kaxaystay oo ay la aadeen dhankaas iyo buurta gacan libaax taasna ay muujinayso fashilka jabka iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee soo gaaray dhankaas iyo naflacaariga SNM naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqatay in ay tahay mid si walba u saameynaysa xaaladahan ammaankuna uu yahay mid faraha ka sii baxaya marka la fiiriyo tilaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan sidoo kale jabhadan marka la eego tal soo gelideeda gudaha magaalada Burco sargaal sare oo hoggaaminaya warqaba TV waxa uu sheegay in laba ujeedo ay ka lahaayeen labada ujeedana sidoodii ay u fuliyeen una dhaqangelayaan ujeedada koowaad ee ay ka lahaayeen tagitaanka gudaha magaalada Burco waxa uu ku sheegay in ay ahayd mid loo dirayay nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ee ku xanuunsanaya gudaha Jabuuti oo isaguna doonaya in uu dhibaato abaabulo fariintan ayaana waxay tahay in ay xoogaga gacan libaax weli diyaarsan yihiin weli hub haystaan weli cudud militari leeyihiin si walbana ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaataan go'aamadooda tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah naflacaariga SNM ayaana xaaladooda waxay u muuqatay mar walba inay tahay waa kuwo u diyaarsan in ay ka jawaabaan rabitaanka bulshada iyo sidoo kale qaabka ay u doonayaan xaaladahooda balse fariintan waxay tusinaysaa in been propaganda iyo wax aan jirin ay tahay warka ka soo baxay ama ka soo yeerayay dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM ee la xiriiray in jabhadan la kala diray jabhadan ayaana fariinteedu ahayd in ay dadka beenta inta badan qoraya u sheegto in aysan jirin jabhad la kala diray inayna u diyaarsan yihiin in ay waajibaadkooda wax walba oo ay tahay ay gutaan isla markaana ay qaataan go'aanadooda naflacaariga ayaana tani nabar ku tahay fariinta kale ee ay dirayeen waa isla fariin kale oo iyana saameynteeda leh isla markaana aan indhaha laga qarsan karin fariintan kale ee aan iyana indhaha laga qarsan karin ee saameynteeda leh waxa ay tahay in ay dhinacyadan dirayeen fariinta ah inay u soo jeedaan una diyaarsan yihiin in ay garab istaagaan jifada waraabayaasha ee sida tooska ah ee ula dagaalamaysa Sacad Muusaha Habar Awal taasoo muujinaysa in duleedka Burco deegaanada dhaca ee dagaaladu ay ka dhacayaan ee loo arkay in Muuse Biixi uu awood walba jifadiisa Habar Awal ku garab istaagayo buurta gacan libaax jabhadeeduna ay caddaynayaan in mar walba Burco iimaan karaan ay inta ka gudbaan tuulooyinka tagi karaan ayna garab iyo gaashaanba u noqonayaan dadkooda iyo deegaankooda taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay naflacaariga SNM ugu sii cuslaanayso ugana sii adkaanayso naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan u fashilan yihiin una ceebaysan yihiin waxaana mar walba aan suuragal ahayn in la hor istaago rabitaanka jabhadan buurta gacan libaax sargaalkan jabhada ka tirsan warqaba TV ayuu u sheegay in labadii ujeedo oo ay ugu talagaleenba sidii ay ugu talagaleen ay ugu suura gashay isla markaana ay u meelmariyeen taasna ay muujinayso sida dhinacyadan ay uga go'an tahay in ay qaataan go'aanadooda tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladan iyo
تلابوي كان كلا دوان إلا قادة ياهي بل سوحان كوهر مريا أريما سومالي لان فلن داوض مركهورة إنو قصو بيرو سبسكرايب تنسي شير له وركن سياس حاب بدن أيو قارن داوض وركا عوان سو قاري وحيشي قيان إذن كا أما عيدما دا سومالي لان أيا دقما دا وجالة كوحيري ويل لغو مقعابو هيبي علي جيس وويل كا هاد دادار كيسان أو كيالة حقابو سيدا إي قوب جوغيال نحقي جينيان هيبي وانين كا هاد دادار كيسان وحا لغو قل دي قلس مان أو كمي دها سراكيشي عيدما دا إس إس سي أي قبتي فيسال عبدي بوتان أو أي ننكن اسكو إيجيهين ويلك فيصل بوتان قبتنا واكن او فيصل اسل سبريهين سيدا ايمن كان بايدين موقتا واداركي كرتان مركان اس بربر ديگو لبداس اي ويل واداركيسان سيدا اي اهد اسوغو ايجيهين اما اي اسوغو دويهين لكن آني هالقف اهين هي بي قود يسو حكسو جيدا قبل كا سول بيشر البهانتي غارهان بحر رسامي وحونا كمي دهاد لن يرادا ان اتوبيا وحكا براتا إنه واهيبي وويل كهدا الحرية يعني كهلا جاية بشر البهنتوية بحر السماء يكسو كيدا إن كستو وكم يديها دلني ردي إثيوبيا وحكو صوبرتي إن لكن ما أها قلسمان أو أه نينكي أما مت كم يديها دلني ردي كم يتكاها كوبي صوقتي فيصل عبدي بوتان أو أي حرين أيضا كسو ماريلان يجو أملاينا ينو يهي ويل كاسو حري هن فيصل عبدي بوتان داوود ان لا سو فسخو ان ديباتولوجي استهدي ورئيس كردان